قدوميه قلها وكيل لذا سومالي لان كقوستي ايا قراد كيسينا كسي قوستي او وقت غان حادر كاوحا وكسو غنيحي مقالة قرو وي حارون تمام القبليت كبدلان وحانا كرا خلافي كوكال الدوينيهين حلفة باريغا سول قاسي او اي اوكالا صفتين لبدا ويتو وحانا كالوهو قايمين ايا لبدا قراد كاما عكواسي او كوكالا بيري هنان كاللوحا لنا يوحي سادا مقالة اللاسعان وضي هالكا وكودن بين دونا هالغن كودي قدر بدل لغو كلا دوان يهي يميلاها لكا لتاقي يهي ايي ننور بحين تيناكو فلقينينا لوان انبا يهيد مركي ايوان ببحين مقالة مقدشو اي حارون تا ودن كا صوماليا رحان كان ميدا قرادة دا باريغا صول كواسي وكل مكلا دوان لقا تاي مدحوينها اي رئيس الوسارة ها ودن كا صوماليا قدر بدل لوسو چيدي اي ايا وحكو كا اها ان اي حالة دا مقالة اللاسعان ودوان وان اي وضا هذا الكلقلان سومالي لان او اي چوتيان قلالاسها كدنكا nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaasi sidoo oo kale dadkana aan dan u ahayn shacabka hase yeeshee ujeedada safarkooda ayaa waxa uu ahaa inay ka mid dhaliyaan hadafyadii ay lahaayeen oo ay ku ka ahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay si toos ah u hoos tagto dawladda federaalka ah ee Soomaaliya taasi oo aan waqtigan haadirka ah suurtagal ka ahayn dhinaca Muqdisho maadaama oo wada hadal Soomaaliland iyo Soomaaliya uu socdo ilaa wareediyo hoose ayaa sheegay garaadadaasi ku sugan magaalada Muqdisho inay aqbaleen miiska wada hadalka in la isugu yimaado Soomaaliland taasi oo ah albaabka kaliya ee waqtigan haadirka ah u furan hase yeeshee waxa arintaasi ganafka ku dhuftay xulufaa uu hoggaaminayo garaad jaamac garaad Cali oo ku sugan magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland Soomaaliya xulufadatan ayaa waxa qayb ka ah gudoomiyihii dabadmeerka ahaa muddadii ugu dambeysay ee Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyadoo garaadkiisa ay ku kala baydheen ugu dambeyn aragtida magaalada Laascaanood iyo sida loo soo gabagabeyn karo xiisadeed. Mr. Khaliif oo soo noqoshada Soomaaliland ka qoostay ayaa waxa uu ku taltaal jiraa sida ila wareediyo hoose noo xaqiijiyeen inuu maamul goboleedka Puntland ku biiro. Kaasi oo uu colar siyaasadeed kaga sameysanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyada oo maamulkaasina si weyn u danaynayo. gobollada bariga Soomaaliland oo si isir ahaan ugu muransan yahay inay gacantiisa galaan Mr. Khaliif oo kaliyana ma aha siyaasiyiinta ka goostay Soomaaliland ee maamul goboleedka Puntland iska dhiibay Saleeban Axmed Ciise Xaglad Toosiye ayaa isaguna qayb ka ah xulufada uu hoggaaminayo garaad jaamac garaad Cali ee ku sugan waqtigan xaadirka ah magaalada Garoowe kala jabka kan labada firqo ee xulufada bariga Sool ayaa waqtigan xaadirka ah si weyn hoos loogu dhigayaa hase yeeshee warbaahinta xogogaal oo Baaris iyo dabagal dheeraad ah samaysay ayaa waxa ay soo ogaatay inay aad ugu kala fog yihiin sida loo xalinayo xiisadda magaalada Laascaanood iyo kulamada ay la qaateen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ay u arkaan inay ka soo horjeedaan hadafkooda iyo hammiga ay ku doonayaan maamulka madaxbannaan Soomaaliland sidoo oo kale waxa aan meesha ka madhnayn xiisadda maamul goboleedka Puntland Soomaaliya iyo dawladda federaalka ah u dhaxaysa oo waqtigan cirka isku shareertay wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena su'aad ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed